wasiirka horumarinta beeraha iyo xoolaha Kenya Mithika Linturi ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa oo bisha soo socotay 8 May la saxiixan doono Soomaaliya heshiis cusub oo la xiriira jaadka mirooga. Kenyan News Agency heshiiskan cusub ayaa looga dan leeyahay si loo gaadho faa'iidooyinka dhaqaale ee joogtada iyo in la helo qaab sharci ah oo ku saabsan ka ganacsiga qaadka. Mr. Linturi ayaa xusay in dalagyada laga helo lacagta caddaanka ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee gobolka Miiro oo jaadka laga soo saaro, taasoo wax weyn ka tarta nolosha dad badan oo ku nool gobolkan. Wasiirka ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay dugsiga hoose dhexe ee Tambare oo ku yaala ismaamul hoosaadka ee Gambi xilli ay socotay aaska laba gabdhood oo ay dhaleen mas-uuliyiin kuna dhintay shil baabuur. Soomaaliya ayaa ku suntan dalka ugu ballaadhan ee sida maalinlaha loogu soo dhoofiyo jaadka Miirooga, iyadoosan ay jirin wax bedel ah oo laga dhoofiyo Muqdisho lana geeyo Nairobi oo aan ka ahayn lacagta caddaanka ah. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga Miirooga, islamarkaana ay si maalinle ah uga helaan macaash lacageed oo kumanaan kun oo dollar. Heshiiskan cusub ee dhawaaqiisu ka soo yaadhay dhanka Kenya ayaa waxa uu ka soo beegmayaa iyadoo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Nairobi lana kulmay dhigiisa dalkaas William Ruto. Xamse Ayman, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmuud soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.